Puntland waxay u tahay sharaf, waxay u tahay dawladda aan madaxda ka ahayna u tahay in ay noo noqotay tallaabo ka mid a tallaabooyinka ugu waaweyn oo aan rajaynaynay muddo xileedkeenna inaan xaqiijinno in ay naga ahayd inay go'an tahay inay bulshadeenna arkaan. Waxaan u rajaynayaa nidaamkaas hadda bilowday diiwaangelinta iyo doorashada hordhaca ee 3 degmo iyo kuwa degmooyinka kale ka dhalan doona iyo kuwa madaxtinimada iyo baarlamaanka dambe ee dhalan doonto kulligoodba inay ku dhashaan si nabad ah oo deggan oo xasilan oo qanaaco lagu wada qabo. Waxaa shakhsiyan iyo xukuumad ahaanba naga go'an inaan ummadda Soomaaliyeed iyo halkana ka caddeeyo, reer Puntland u caddeeyo inay dhab naga tahay, inaan xagaldaacinayn, inaan dana gaara aana ka wadan, inay nagu filan tahay in dadka reer Puntland ay madaxdooda doortaan. Intaasaa